kulankani ayaa waxa si wada jir ah loogu gurfinayay kordhinta la sheegay inay gaaliileyda caasimada Hargeysa ee biyaha keenta ee maalmihii ugu dambeeyay dadweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa ee Soomaaliland la isla dhexmarayay inay gaaliileyda biyaha keena magaalada Hargeysa ay kordhiyeen qiimaha lacagta ay booyadahaasi ku keenaan magaaladaasi ugu horeen waxa kulankaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa mudane maxamed cali daarood ayaa ka waramay hawlaha ballaarinta ay wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka wado dhinaca biyo soo gaarsiinta ee caasimada oo uu sheegay inay 150% siiso magaalada Hargeysa wakaaladda biyaha ee Hargeysa maareeyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa qiimaha aan macquul ahayn mararka qaar ka iibiyaan shacabka taana waxaan sheegaynaa dadweynaha inaan kaga iibsan qiimaha caynkaasa wakaaladdu biyaheedii may kordhin foosadii 3,000 shilin bay ku soo qaataan haddii 20,000 yiraahaan de xaq maaha waa dulmi waana cadaalad darro taas maaha booyadaha waa qolooyinkii dameeraha watay waa qolooyinkii watay gawaarida yaryar arrinkan oon ka soo horjeednaa wakaalad ahaana oon ku dabageli doonaa oonan ku dabagalnaa iminka shacabkan waxaan ka codsanaynaa kolba arrimahaas cidiid waxaa qiimo caynkaasa ku iibisa inay wakaaladda sidii ay u wargelin karaan ay u soo wargeliyaan yaani anay aqbalinno waayo fasadi markuu soo qaaday 3,000 oo shilin haduu isaga yiraahdo 20,000 de wax sax ma isagoo magaalada biyo meesha ka soo qaaday aanay laga yaabo ka fogaayo 500 mitir gurigan uu ka iibinayo ama 200 mitir baa uu jiro inuu yiraahdo aanan 20,000 arin sax ma aha xagga booyadaha culays baa iyaga laftooda culays baa ku soo kordhaya meelaha biyaha ka soo qaadayaan wuu dhan yihiin dhibaatooyin badan baa haysta runtii booyadaha laftooda balse iyaguna waa dadkoodu bay wadaagayaan runtii oo dee waa umadoodu wadaagayaan waraabinayaan saa wakaaladdu baa waraabinayso balse wakaaladdu saan sheegay mar horeba way si dhow ay ula socotaa arrimahooda balse aan u taageerno meelaha biyaha ka soo helayeen wakaaladdu waxay ka hawlgeli doontaa si ugu diyaarin lahayd ceelasheeda qaar ka mid ah ayna u fududeeyso inay booyadu biyo soo helaan gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Cabdillaahi Jibriil Gaxnuug ayaa isaguna sheegay inay jirto been la isla dhexmarayay maalmihii ugu dambeeyay oo la sheegayay inay ay gaaliileyda biyaha keenay magaalada Hargeysa ay lacagtaasi kordhiyeen isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa kordhiyeen ama booyad hadda aragtay wax kordhinaysa soo sheega u soo gudbiya guddida booyadleeda haday tahay laamaha ammaanka haday tahay wakaaladda biyaha haday tahay soo sheega hana aqbalina go'aan la qaatay oo wax lagu kordhiyey ma jiro dhanka kale isaguna waxa halkaasii ka hadlay hogaamiyaha howlgelinta ciidamada booliska Soomaaliland gaashaan la dhexe Cabdiqani Ciise ayaa sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin isla markaasina ammaanay mulkiilayaasha baabuurta gaadiidleyda ee biyaha keena caasimada isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi ka mid ah guddida ugu wanaagsaneyd aan la kulmo ama aan la kulanay ahaayeen waayo markiiba way qaateen waxay yidhaahdeen annagu biyana maanaan kordhin kordhina mayno annagoo u tureyna dadkayga waana wax lagu faano weeye taasi waxay keenaysaa in lagu daydo oo guddiyada kale ee samaysan ama guddiyada shidaalka noqoto ama guddiyada basaska noqoto ama guddiyada kale ee samaysan ka samaysan gobolka ama ka samaysan dalka guddiyada cid kastaba ha noqotee inay ku daydaan ayaan odhan lahaa anigu waayo waxaan arkay inay yihiin dad u tulaya dadkooda oo xalayto markiiba go-aanka way qaateen waxaanu isla qaadanay shirka shirka dambeeya inaanu isugu nimaadno saaka markaa taliyaxigeenkiina hogaamin lahaa hawl buu yeeshay dabadna anigu isoo diray oo hoggaankii howlaa wuxuu yidhi hawshii halkii ka sii ambaqaada oo dhammaystira dhammaystirankii baanu ku guda jiray alxamdulilaahi markaa nimanka isu nimina hawsheenni sidii xalayto si ka sii wanaagsan bay ku sii dhamaatay xamse jaamac xuseen woowo telefishinka caalamiga star Hargeysa.